baay waa iska nuursan jirnay, laakiin after arfayskaagi waxa waaye wixii hala kala reebaa tiriyo wejiga waan halka qariyaa awal, laakiin waa nuursan jirnay. Halkaas waxaa ka cad nuursashadaas la sheegayo inay wejiga tahay, yaa in lasoo raaciyo inay jecel yihiin, oo wejiga markii laga reebay waa ay eedaynayeen wiilashu, yaa kii fiicnaa iyo kii xumaaba waxay dhahayeen waa qof waa nagu dheesh. Marka hadda waa la soo rogaal celiyey, hawshii maheedii kasii bilaabatay. Maxamed Buskud, waxaan kuu sheegaa walaalkay waa mahadsan tahay, rag badan oo adiga camal ahoo maaragtay aad gabdhaha ugu damqada way jiraan, wayna ka buuxaan social mediaha, because nin kasta wuxuu dareemayaa in gabar la dhalatay inay u dhalay ama uu dhali doono inay walaashiisoo kale tahay. Laakiin aniga waxaan qabaa oo waxa ugu weyn caawan lifekan usoo galay, waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro ree Afrika. Horta America iyo Europe shaqadaanu kuma badna, especially TikTok-ga waxaa laga soo galaa oo aad looga isticmaalaa Soomaaliya iyo Afrika oo dhan. Reer Afrika waxaan leeyahay kaalay, annaga reer America reer qurbajoog oo dhan haddaan nahay, qurbajoog oo dhan North America ilaa iyo Europe ilaa iyo Australia, dadku raggu gabdhaha sidoodii hore iyo Soomaaliya waqtiga sida gabdhaha loola xisaabtami jiray iyo sidii loo canaanan jiray looma canaanan karo, oo qiil bayba haystaan waxay leeyihiin sharciyan ka cabsanaynaa iyo laysma garaaci kara laysma dili kara meeshaan, waxay susheegle laysku leeyahay tiibood boodo hadduu wiil halaabo iyo hadday gabar halaawdo waxa waaye waa faraha laga qaadaa, bikos wax badan lagama qaban karo. Laakiin waxaa isweydiin mudan reer Afrika maxaa ku dhacay, reer Afrika maxaa ku dhacay walaalayaalow, TikTok-ga uu kasii darooyaa waa aragteen waayahan dhan, waayahan dambe hadda waxaan arkayay awal heesa inta la shitaa lays ruxruxayay oo isaga ciyaarayeen, laakiin beryahan dambe hees inaa aragteen in kalama kala aqaane hees aan u malaynaya inay ka daawadeen qolooyinkan ajnabiga ay ka daawadeen, ma aqaano ma afrikaana heestu ma ogi ma amerikaana, laakiin kolley heestu soomaali ma aha, hees la isqaawina, hees biyo la isku shubaayo dharka la isku qoynayo. Markaa arka heestaas biyaha la isku shubaayo, ilaan dadkan waxay meesha ka arkaan unbay koobiyeen oo sameeyaan heesta biyaha la isku shubaayo, markaan arkay waa filayay in ma aragtay qaawanaantu ku xigto oo iyadoo luqubaysaha la soo duubi doono. Heesta waa aragteen reer TikTok waa daawateen, dadka aan TikTok galahayn aniga camal TikTok malihi, laakiin dee asxaabtayda dad badan baa lahoo ayagoo daawanaya aan arkaa, ama wixii TikTok lasoo geliyay Facebook-ga baa lasoo dhigaa waa aragteen. Heestaas laysqoyahayo naasaha inta la qawsado inta baati lasoo xirto xeebta liida la tagaayo ama Nairobi kuwa jooga aadan, heestaas biyaha laysku subaayo markay soo baxday waa filayay intana soo noqonayso hawsha caanka ahayd iyada ahayd in iyadoo la qubaysahayo musqusha lagu jiro lasoo duubaayo waa filayay, wayna dhacday waa wada haysaan update kala maanta galabta ilaa iyo galabta markay anaga noo ahayd ilaa iyo caawa wax kale ma socon, waxaa laysu didirayay kilibka gabadhaas yar oo walaasheen ah, waa gabar yar waa iyada ficid waxaa TikTok soo wada gala hadaay waxaa lay tusay TikTok-ga iyada ay leedahay naftirkiisa lay tusay, markii gabadha lay tusay kilibkeeda kabacdi waxaa lay tusay TikTok-geeda marka waxay sameyn jirto waa arkayseen iyadoo dhar qabtayba waxay rabtay sameynaysay, kabacdina dharkiya ku filaawaay saan filaayo waxaa isweydiin mudan. Marka annaga markaan teenage-ka ahayn walaalayaalow, may maqlaysaan, annaga markaan teenage-ka ahayn oo Afrika aan joognay waa taqaanaa markaad teenage tahay oo amaad markaas gabar soo baxaysa aad tahay shukaansi baradka marka la yahay, haddaan wiil inaan shukaansana aan rabno oon la ballanno bannaanka annagoo taagan walaalaheen nala dhashay ma noo ogolayn iska daa in lagugu arkay way adkayd inaad nin la sheekaysato, oo Soomaaliya waa aragteen gabdhaha wiilashu aad bay ma aragtay u canaanan jireen ama u wardiyeysan jireen, waxaa kuu soo haray iska daa wiilku adig kula dhashay dariskaana soo burin jiray dariska naaya maxamed iska qabanaysaa maqribkan habeenimadan, ama adoo wiil la taagan haduu ku arko walaalka in kuu sheegaa ku dhaha wiilka dariskaaga ah iska daa wiilasha nala dhashay waxaan ka cabsan jirnay wiilasha dariskeena ah. Marka waxaan rabaa in halkan baaq uga diro war nimanka Afrika joogow maxaa idinku dhacay, wiilasha Afrika joogow maxaa idinku dhacay, waa u jeedaan gabdhihii way kasoo dareen, gabar kasta waa taqaaniin meeshay degan tahay,
gabar kasta asxaabi fariin ay leedahay markay soo gasho tiktok oo ima biyo isku shubayso isqoyayso ama iswalaaqayaan wiilashii soomaaliyeed oo gabdhahan bursan jiray ilaan xoraa u tihiin cid idinka celinaysa malehe iyo sharci uga cabsanaysaane what's going on wiilashi maxaa ku dhacay maxaa nimankii damiirka uga dhacay wiilashi soomaaliyeed damiirka maxaa uga dhacay waxaan idin leeyahay chaanis fiican haysataan gabdhaha ka soo gala tiktokga afrika chaanis fiicanaad ku haysataan qabta ee garaaca ya haddii kale howshaan say u socoto u socoto u socoto nin walbo gabdhahaas nimanaa la dhashay haddii xataa niman la dhalan walaale iyo adeer iyo kaasan iyo waa leeyihiin walaalayaalow reer afrikow waaba annada leebalaa tihiin waa ka soo darteen nimankii nima wiilashi wiilashii hore camal ma aha oo kwalitigiina aada u liitaa naagahan yaryar gabdhahan yaryar garaaca anigu hadda xal kale ma hayo wax kale idinkuguma soo gelin meeshaan muhiimadda usoo gala waxaa waaye wiilasha soomaaliyeed ee afrika jooga muqdisho joogo nairobi joogo xoraa u tihiin cidna idinka celin mayso hadday dariskaaga tahay iyo hadday kaasantaada tahay hadday kula dhalataba waa garaaci kartaa garaaca tiktok ha laga jaro gabdhaha jooga soomaaliya iyo all africa ya intaasaan codsanayaa haddii kale ceebta waa sii badahe ceebta waa sii badahe arrintaas oo igu raacsantihiin soo ma aha arrintaas oo igu raacsantihiin war aawe wiilasha kwalitiga lahay shukaansiga noo diidi jiray aawe aawe wiilasha gabar kasta wiilaa la dhashay ama wiil dariskeeda ahay lahayde kuwa shukaansiga nagu garaaci jirayo tiktok iyo laysqaawiyaa soo baxday maad ka hor tagtaan maa ka hor tagtaan ood gabdhahan yareer garaacdaan waa arteen gabdha yareer waaye gabdha yareer ay u badan yihiin ya in loo miciinay rabaan in la cishtay rabaan in la garaacay rabaan wax kale ma rabaan wax kale uma baahna marka arrintaanu meesha ay ka liidato waa xagga wiilasha waaye wiilasha walaalow macaanow haddaad ma aragtay nin damiir la tahay oo aad walaashaa kula dhalatay inay ku dhowrsanaato aad rabto ta dariskaaga ka bilow garaac walaashaa iska dhaafay ta dariskaaga garaac weydii intay degan tahay dee taad tiktok ku aragto iyada saas u kala qabahayso weydii kuwa ay saaxiibada la tahay weydii intay degan tahay dee meeshay degan tahay ugu tagay garaaca wiil kasta oo soomaaliyeed gabdhaha tiktokga isticmaalo wax kale ha qabanina ugaarsada waa idinku taageeraynaa waa idinku caawinaynaa weliba haddaad rabtaan caawimaad xataa waa idinku caawinaynaa wallahi waa iga codsay wallahi baati laysku qooyay iyo naase iyo daba la taagay iyo dharkiyaa hadda ku filaa waayo waa ujeedin dharkaa la siibana weya ya wiilasha ha lagu adkeeya ah war wiilasha inta xun anigu lama hadlaya inta wanaagsanoo damiir kalahan la hadlaya oo soo qoraysa maanta oo dhan soo qorayaan ceeb waaye gabadha soomaaliyeed yaan la faafin videogeeda wiilasha dhahayow gabadhaa videogeeda inaan la faafin haddaad rabto inaysa iska duubin ka hortag inay iska duubta ka hortag inay iska duubta ka hortag garaaca meeshaa ku aragtaan gabar soomaaliyeedba meeshaad ku aragtaan tiktok iska duubaysa garaacano ya ree afrikaana u badan tiktokga waa ogtihiin tiktokga ree afrika u badan tiktokga ree afrika oo balaaya tiktokka soo saartee goor khayrna tiktok lama soo saarina tiktokga waxaa u badan ree afrika ee garaaca intaasaan idin leeyahay gabdhaha soomaaliyeedna waxaan leeyahay inta samaha jecel oo wanaagga jecel gabadhaas kolley dee kulligiin ma aragtay waa ka wada damqateen wiilashana sidoo kale inta samaha jecel waxaa samaynaysaan gabadhaas inay ugu dambaysaan rajaynaya insha allah inay gabadhaas ugu dambaysaan rajaynaya waa id salaamaya inta samaha jecel kor allaha ka dhigo ballanteennu waxaa waaye afrika tiktokga laga soo galo gabdhaha tiktokga ka soo galo in la garaaco talo kale anugu ma hayo shukaansiga waa nagu garaaci jirteena garaaca mase nimankiiya kwalitigood uu dhinmay miya uu dhinmay miya ya generationkan wiilashaan yaryaroo hadda jiro kwalitima le miya ya waad salaamaya in samaha jecel kor allaha